مدني آدم عبد الله عثمان دار وحو أها مدحويني وغوري جمهورية الصومالية وحو كالين مهيم أهو أن الإلوبي كرينكا سوقاتي هلغن كي غوباني مدون كأمد الصومالية لغورة دين أي حرية دا إبها ونحريستي آدم عدي وحو دشي سند كي يكون سغال بغول إي سيديد دي وحو نكو دشي مغالة بلد ويني إحرون تا غوبال كيران وحو وحبرشدي سكوقاتي مغالة مغدشو إي دلال دي بدا أه sanadkii 1994 wuxuu ku biiray ururkii gobnimada doonka Soomaaliyeed ASYL wuxuuna ururka ka noqday xubin firfircoon isagoo ka qabtay xilal kala duwan oo sarsare 1960kii markii xurriyadda ay qaadatay Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu noqday madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliya oo si dimuqraadiyad ku jirta loo soo doortay intii uu xilka hayay wuxuu aad ugu dadaalay sidii ay xurriyad u heli lahaayeen gobolada kale ee Soomaaliyeed ee wali ku jiray gacanta gumeystaha sameynta shuruucda muhiimka u ah dalka sare u qaadista waxbarashada dhismaha ciidanka iyo arrimo kale madaxweyne aadan abdullah ismaan wuxuu xilka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya hayay intii u dhaxeysa 1960kii ilaa 1970kii wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee afrikaan ah oo si dimuqraadiyad iyo wadaniyad ku jirta uga daga xilka madaxtinimada dadka yaqaanay madaxweynaha waxay ku tilmaamaan inuu ahaa nin wadani ah oo jecel dadka iyo dalka sidoo kale aanan waligiis lagu toomin kala fogeynta dadka Soomaaliyeed iyo waxa lagu yiro musuqmaasuqa Allah u naxariisay 8 bishii Juun sanadkii 2007 ayuu mudane Aadan Cabdulle Cismaan madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya